نمبر 1 اودها اقلك وحان مر لبعض ان سو جيدينايا او سكن غرينايا ان لا سو عليو اودهي اقلك ان انغ دخديني ان كدودنو اون محل لي جيره ميش لا سارو ما قبو ان لا سو عليو هورتو وا سكن غرينايا سيبا ان لبد قودب 12 13 iyo qodobka 19aad oo meesha laga saaray een waxaan kala sakan gareynayaa een habdhowraha awoodiisa in kor loo qaado lagu soo daro inay yeeri karto wali waxa meesha ku qoran qodobkan ka hadlaya een fadhiyada golaha in qofkii maqnaada laba kulan loo xisaabinayo maqnaan laakiin yeerinta waqti in loo yeelo hadii labadaas kulan ay bil qaadanayso waxa macna ma keenayso in la yeeriyo waxa fiican qofkii maqnaado kulankaas in kulanka ku xiga in la yeeriyo in iyadana la cayimo waqtiga yeerinta la cayimo oo la dhihin waxa meesha hadda ku qoran een sanatarkii maqnaada laba fadhi in loo qoraayo maqnaan in lana yeerin doono goor ma la yeerinaa labadaas kulan muddo bil gudaheeda xitaa ku qoran in laga bedelo la yiraahdo haduu maalin maqnaado maalinta labaad ee kulanka kulankaas ku xiga in la yeerinaa in laga dhigo midda kale senator Ibrahim Ogab sida uu sheegay muhiim waaye qodobka magaca ka hadlaya guddiga maaliyadda la xisaabtan kaliya maahan waa la xisaabtanka hay'adaha maaliyadda in loogu daro guddigaas waa soo jeedinaya waa mahadsantii shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah